Tamam tamam tamam. Tamam varım bana. Tamam sana sağlam. Gül de yayınla. Gel önde al. Ay ya adduyoy halkaabba faalkii baasna xulashada qabiista noqon oo karti walba lagu faalinayaa waa qala loo furto war arrada alla baashi waxa caalamku nool nin kasta cilmigiisa ayuu ku caana dhamaay ku helaa cashadiisa haajo waa tan xeertay carruurtiina ma hayso camal ay ku nastaan caqaariyan cunayna cilib ay ku jiraan casharadii aan aqaanay ee ku caanka ahaa caawaan balbalaasha marbu ciidan karaay بسم الله الرحمن الرحيم فعل الله هشيك عركا يبطا يدوكا منا وحكا شيك المحا وقراض باشغتك لذن وكوشد وقنتني وقضبلي حالد ما تو يركع سلطان ومن صبقلي سكوكي والله يا لبات يوه بقله بان لما باركبا شق ما انا شرب لي نميشن بيات حمره وا حمره حرب غربرار واسكر ابو شيغيا دم دم بي بابن قال ضاحك اسكو جي وا ضاحك لبي لباتن يا ضاحك iyo 22 iyo uqle isku gii hadana waa in kiis hoddodoy shaqo aadna ka siiso dhawaniisaa joogtee dhalkii aabaabu dhabaha ka qadiya qodayadii dhigay faalkii dhawaa qoodi ahayde war maxay geystay baab ayaan mahad ma tort bilow baa bahay faal niki saahib ka yaha ya salaam aleekum وعليكم السلام اي وحراسه اي ورمعاتيا وربلي ور وروان نبض عاتي يا سلام اي ور سلمنا من البلا ونبض يا خير وبريها النماد سوى مريم بيحا قيمات كدحت وارد ذلك هدي بدأ سايقود ديقا عسومدو در هذا انتبه هذه درا واكا قدي دبي واكا عشي دلينا واكا قرأ او شريطان كدقي ziyarad dib u soo fiyo daqiiqad meel u fariistee daraaga bashay haadi botafiya ka tagay naam maadi ha aniga walaarta magacaagu dawaafiyo durido dhan ku baahiyo dumlo keesida dumar kubaha diblomkeygana haysta dumar ka saanu socdaa arriin shakiga waan dajiya daj sheedaka waa bandila dil naagtii diidadanteeda ee durdurinaysa dariiqana degdeg baan u xidhaayo deeradeeda ma dhaafto damacna waa shaqadaydo durbaan baan u tumaaye warkay dirdilaacay arrinaan udaweyn iyo dumarkii aan qabay weeye dabiib inaad u samay ma dareen baad maqashay mise diidma caddaan iyo dagaal baa jira muuqda war dagaal meesha ma yaallee dawadaad qori doonta dabiibkeega dhagayso warka diirka ka qaad dabar ma aha adkaysan seeta maaha dabcan dudma maaha tujuura deganaashana maaha gartay kala daadasho maaha isku duubnina maaha nacam dagaal maaha ballaadhan dakharyuuna ka muuqan dilmayay u dhowaan dawa maaha bogsiisa ka soco waali maaha ka duura dareenayuu u dhannaa adna kuuma darra anna waa danahayge isku soo wada duuboo dumarkiyo ina heshiin way dhantahay waa garta oo saaxib dalku uu kululaado oo dibadda iyo dubay baan tagayaay oo dana aan kulahaa baan soo diyaarsanayaay haa labadaa dumara waa kuwa deganee duunyadoodii u buuxdee dagaal baa u dhexeeye cajaba way degdegtaay cawaa ka degan oo danahayga u fiicane haa dushaa un ka ilaaliyo dumarkiyo ina heshiin kaabadaayo cundhahanka oodan isku meelaysiin iyay heshiin baanku nacam waan garta wata shaqaysana shaqadana ka soo bax waar dumarku daa'imo weeyo dumarku waa caliqaabo adigoo dumarku waa caliqaabo adoo daadihinayo dunyadii u dhaqaayo u diraacyo daaro yay markaa dejisa ee durdurtaan malabkaaga ayaynu kuu damqanayno daryeel ku fidinay
وحنطه او ايغو اسكو دوبان باي دغال كو ريان ديبد كو لاليان حدي ادغدغ ما ثاني اي دول دغتي اني كو دداري سدا ان او دبراي ان ميد بتاس كو اودي بلانس كدو وات داوي اي دراما اسكو نو سو دركين داي دريق باي كو كلمين ديب دم بلو مقلي ما يي بس تعالي عتيو تعالي حرك راجلك حاجر وارتوتي ما تبان لها اسميت يا ديلاي كانت لبدينا بايغا بلا عمل هوس كفديو ديت كو كيس لا عتيو شقا ما شقا هاد واس كفد انا لا قرا يا اني غي كان بس وردن قال تعال عتيو وارتوتي ما شيغو محل وحي كل من اشاب واركو بمد واحد كل بمد واحد وصايا دغيسو انا وانا اسكا فديو غارديان يا حبان دوقي غارديان نعم ورشقه لا هي دي فيلاته بس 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 كان لو غارديان كتسحب اي ودا ورشقه اي ودا باكول قال يا تيو قال يا هير دبت حبات هاي ورا الركلا جيتو دغيسو با فردير بدن بات هاي والله كل باير باصو حسوسن يا اقل يورو بالبلكه دسي يا قبيلة نقول الله حير بارود دولة الله يا عتيو ها نقول هذا بيكدوس كم حنا نعم تدك هي دولة دي بواد عدوته وتدي أقل إشكالها معال كانوا كذي وحبا مع الدبين إلا كرمي عيبا كروم كذي يا حكينا قل هذا كلها أما أربات نقطير مالك صدق لو كذي سيد مين أنت سيد أقل كلين كروها بانكور كي كرتون بريجات قال لي سين اسمك كرارها أو كروها أنا قاعد أتكلم بس يقول ده ورشقه كسب حمام يقول ده واكل او ترى شو وردنت واكل كشو وردنت فالو مغعابه وحاصو نمعه هويتاي سو جيرتي اف كسو كلا قاد يو بين يغا شيغي يا انت جوغي ادونك وشي انو اورداين اسلا واي رنتي ايو ما تغرا ايدل كودودا كيني امانتا اسغالا waa in aan isticmaalo irid aan fadhiisto anigu aan la wareeg waa badameer iyo biyeegi oo waliba si durka aan mar baruurta qasuulay oo mar biyo ka fado imsa la gacantiday meelma wasaabir bay la soo fuqays gacantiday meelma xashiish bay soo qaadays maatay soo giyo madu sida waddii kale ee to thoriya ayya waddii kale ee to xuquuqa marka uu waya fulahdi waddii kale halka laga ma waya fulahdi وراك النوي ما دام انت خير طول وريا حدودوده وريا ليك هيك ما هو وريا بس او ضعبه كثير بس حدودوده صاحب لا هنا تي ما تهم نقر بل كان ده النص وريا كي وام ور ما حدا ور ودا قال وين قال وين وريا وريا ليدا وام وريا ور ما حدا بده يرنك وارمان فيودي المسدد والوالن باتي وارمان هو حنوار حنوار ما حد عي واهي كان واي دون دونه حل واي دون دونه بني هذا هو رئيس لانتا إيشي أبين كيسي لحيس كبرنا إيشي أبين كيسي لحيس كبرنا إيشي هل كان الرأس كيغا قولا ياقل كيغا مكول باكا غخلو تي وضادون باكو ولا شيء انت سوري هاتادون با إيشي وار ما حد عي ما حد نيكا كويسي وار نيكنا مال نغا قاتي والمدية هوسي جنائي haddii aad muslim sheegan maatada naga sii haddii kale soo maraqis anaga smarnayno meeti sada la qaadi ha wala qaadi war muxuu ligu lagu sameey war nikuu no miraay wahayagu mursadaa u marab ka galiyay haddii aad muslim sheegan maatada naga sii ama waa muriin awada lagu roo ah idan muriin waa lagu laga oo salaam taana taaluma awliyo nikuu no baba taa fiidina waxa ka dhigta waxaan ha waxaan ma qaniga haya wal bal no sheegaya hey oo dadun baan ii sheegay haa oo noo tagay ma noo tagay ma qalay warlay kobacday walle hadba kay wahdiye walaacsatooy ma lagu waramay waxa jira dugaag goortii waliyo waagi baryaba wada inuu ku cuno ma qalay warlay war iska dhigaalad
murtima
annaga dadu ma noo sheegayo in ninka ay sidaa weeyaan ha war raga duu ismaago ha amba moor dhex taalo ragun ba kala maati war magiciin bi waaye sidaan maanta arkaayo dad kala nimal gaayo isku kiin ma kalaaye marxaladiina daweeya marxaba ay war war shiya وأنا أقول لك أنا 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 أبالكين ما جود يسوى رورتو كلاوي. هيا. لا من ما إيشاء وإلى مادي وتكلحي قدونته إيمان به على هذا ترى على نسيو. أيه. وذي باي من يا برهر أوالك قاضيو شت مال الدنيا شيء بوكر إنه يبغى مركي سيسي. هؤم باو تشو هذا المال ما كو أجنو. أف مشارما بس يقع أف كارلو دكان دوني أرنتي ندافي. لما دافي سي. أرضا كان فديا يا هبل هذا ركتين أيني جود الله يابو. ayaani nidisayay u biyeeso suraarka oo aabo degdeg ugu warkeena anaga lugu daagoon sanad wadanaya biyeed weey aabo waan garanay ujeedadaadi dhamaan ma horaankii asiibtay anaga inagu boodeey xiliyeed balaa waabo ha adeer barwaaqada alla keenay balbalaamsada oo guntiya baarka ba gaar oo waan buu xaga keenay marhaba ma waxaan sugeyna weeyaan sidaa yeela sidaa yeela ay salaam anaga ka gum gaadheen wari aabo ha war harrit way hagaag haye لأن أجي على عضايق البعاني في هلا وين العفنة؟ آه. والعصب رأي عنا بيجي عذرة يقويه إنه. ونجعل قابور. ونجعل قابور. فريد. هذا هو عنا منه ويجو عرفه. فريد أنم. ها دوني وكل. عدالة ده سكان. على وتلوس. هي. هي سلامتي. هي. ماشي المرتد المري واس
هذا حلو سيما الموضي أروا قم عيدة يا أولي والله يا أولي ها ويا أعاد أنا ما توت يا إيش هذا مولد تيبا يا وطني في تيابي هاي كيابي خلي فيا يا وطني عي تيابي كيابي خلي عدا يا توتوي تيابي كيابي دولي يا طو سامون تياب كياب سامون يا طو بي تياب كياب بي يا واسا تياب كياب اتو يا رب محمد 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 كياب وريالا حي معاك رجل اون حبسي محمد ورقل دوني وريالا يا ورد حتى لي ورمون نور جنان ما تو يا بل هي بروخي دغيس هي باور awen wa balaayo hadana lo baahaye markaad bilgeysataan ila balo barya haye adi kala waxan laha aro dirsiyo buuxiye raashinkay biyana ku diixinayn baan kugu sheegaya haye adi kala waxan laha barba hadalka u buko adigoo baan rabi buuxay kugu sarakashan haye adi kala waxan laha ay raadiyan aray buruga baxan reer koogay baabashan dhashooday baylashan ahe adi kala waxan lahaa markay baddu kula tagtay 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 saladu ka baadhe waxaagi baabahay hadana kugu beeralaan ahe adi kala waxan lahaa badroon adigo ahaa waxaagay baabashan baloolay ku tumaan riba hair ka dega haaye adi kala waxan laha hadan budu qadan la goba wayda billaha barbar ugu saaxin la dhashoyga baylada tabiyo waya waya haaye adi kala waxan laha wixii baylayeen bar jahanniga siinayo baqar wixii ku jiray wataayga bixsaye an caawa baysad hay haaye adi kala waxan laha wixii bayilay bakhar wixii ku jiray wataayga bixsay an caawa baysalahay haaye adi kala waxan laha iblis babuuxiyo haween bardaafiyo marwaateesaan gorta mar kale waa mulumareer marwaateesaan gorta mar kale waa mulumareer marwaateesaan gorta mar kale waa mulumareer mar kale waa buru baleeme haddaan laga baadanay ragyow samir baha boor markay baddu kula tagtay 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 taladu ka baade waxaagi baaba ay hadana kugu beeramaan ahe adi kala waxan lahaa badroon adigo ahaa waxaagay baabashaan baloolay ku tumaan barri bahayr ka dhigaan ahe adi kala waxan lahaa iblis babuuxiyo haween bardaafiyo marwaateesaan gorta mar kale waa mulumareen marwaateesaan gorta mar kale waa mulumareen marwaateesaan gorta mar kale waa mulumareen mar kale waa buru baleeme haddaan laga baaqay ragyow samir baa haboon ahe ahed ahed warya ahed warli xaajib waa uu hesaa'ina warxaajib yaa cajiibay waya waya ويا وين هذا دو يا صاح ها ايدي اسمع عجيب مو يا صاح ويا حاج ويا هو هذا حاجي ويا هي ومطوط هذا ايش هذا انت يا ياو انت او طيار انت يا ياو انا ضياب عنا وين يا ابو ارا طيار اه طيار يا عنا وين يا ابو تك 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 طيار تك طيار ها ورمص هذا وي wariyada heer ah arintu warkay waa warka hay anuu hadda dadkaan ki joogana waa problem oo hadda beeti joogana waa problem oo deewo bilabris baa tabeli ma mad mad soo waa gudub badan waa problem oo manaysta manaysta haaj waa yaro santima waa yaro ee iska fur sidee fur sagaal fur hay ha soo slaata ma waxa qowalay war wayada unde sidee ku xariiq hay rajal mariya ha rajal mariya la ta fur fur hay geer ده هو كلام ده حنا لك يا حنا لك يا وي يا حنا لك يا وروح كلام يقول مريه صاحب ها
Oh, fire!
meelba ma jirsado xaggee bay cuntaa meelba ma seexdo xaggee wax ka cuntaa meelba wax kama cuno iibka keliya wiyaalka ka kolba xumaa la arka maxaa meelu geli wey waxaan la galan way maxaad meelu seexan wey maxaa meelu jiifsan wey waxaan la jiifsadan way maxaad la cuni wey waxaan la cunan way eeddo daraya kugu duul doode hoosaran kaa yaro bal maqaaxyaashaa wax ka soo xun eeddo waa magaa eeddo aniga ha aynaa ku jire hebel dhegays maxaa tiri eeddo aynaa ku jire oo kaale tiriga maad ku jirta waa ku jiraa marraxadda maad ku jirta waa ku jiraa hablaha maad ku jirta waa ku jiraa dumarka maad ku jirta waa ku jiraa masarkan maad ku jirta waa ku jiraa sallada maad ku jirta waa ku jiraa diraa maad ku jirta waa ku jiraa eegalada maad ku jirta waa ku jiraa kow waa dabiilkii horreeyay talabadan ka dhaqaaq waxay inoo ballanahay saaxib waxay inoo ballana gabdhihii baan soo jiidanaa dee oo suuna a qalbigaani salaame gabdhay oo qosl caawa horaa loo qadimay waxma sii qabsateen horkaa ayay naa qosl gacaylka maftaaxiisa qabta aan horaynu lahayn halkaasi waa qutash halka dhaqsada wuxuu baa war dhammaaday murti sheega ka qaata murti farrahaad qaribtaan qurxiyaa ka horaysa calaf baa u ka qaato qalqallo cidda weeye dhammaan asab maaha jacaylkiiyo miyaa nii qalanno sheeg maan nii qalanno qorshuhu waa hadda qaadirooyinka u taagay carmiyaad qawadeen idinkaa qalin dheera soo dalinsha qur-aanka markii dhoobe aqayri qaadir aadan ka beere feed muxuu uga qaaday feed wiilal iyo qisadaasi qur-aan rug maahayna idinku dirta wiilal iyo qisadaasi qur-aan rug maahayna idinku dirta qaaday anagu shaqo kuma lihin wuxuu feed uga qaaday xaawo waa qiso dheeroo qabsadoo inaan rag horumareed furi waa halkii niilaasto idiin
helo barki ka hada anna bu sola vanno ati droga han digini alki ni la so inni na lo barki ka hada ved kala sibayo le asha khalo palamo lamani hamu hati ved kala sibayo le asha khalo palamo lamani hamu hati Oh,
ishadaan ku bartay cajaba kuma sibiqday haddaan caynka ku moodi cawa kuma dhisayn canaan waa aniga war xayi inooma dhahaysaan ku waan adigaa curiyay caniif baa tahay dhaansano caalim baa noqotay ablaa isku xira kaana kala caaf waa mucsaad inaa hadlays cajaba meel dheer tagi maysahe iska soco war arrigu wuu cuus yahay mise nool baan adays war nool kuma soo doonan arrigu wuu cuus yahay caateeyo ma iska soco haddaad noo soo doonan caateeyo maayo kada war iska soco ku yidhi waxba maahe maahe caateeyo kada waa waxaan ugu talagalaan isiisi baa baadiya dhukii boodhka lahaaye baarihii baa la yidhaha oo baanaha waa la ysku xigaa iska tag orod bay lahdi gaa nagad waa waxaan ugu talagalay arigu oo trashows kelka shows allow mid baan allah allah caruurtii waa iga bugtee wadaadadi maxaa dhow ka gurta wax wadaadi ma hanku dhuka jiraaba inaallah inaa waa kara dhakhtar waa kala daalaa deeto waa khaas wadaag maana dhakhtar shaqo kuma lahe hooyo carab booy yamuu see tahay badee kuma idhaa gabadhiyabay waa iska daayo maro dilaaya bay jirin hooyo balkaala yamuu see tahay rahalka soo joogso hooyo ayaamaha waa labanahay waa iska laantay meelo kuma xunuso hooyo inaa la inaa ilaahay ooy wadaadkiina inaga soo furteen caway bal waran caynaa nabad wey adduunka cajab lahoo laba caana wadaagtay oo calool soo wada jiifay caabkuiyo ay kala qaadoo laba ceel kala geeyee caafimaad ma qabtaanoo caweysoo nabad maah caynaana wadal daaya cadaab nooma dhinna reer dhina cumurnaa dhammaan cudna lahayo abood ku ciyaaro ciibsinaan arkaya alaacad baa ku jirnaa cisho nool buulaal nooma noola caruur cajabateeda badaayo carur bay ku jirtaa ciloolihiida jaraarka asagoon cudur qaadin colna reerka ka saari haddii uu ka carraabay caynaankiisa ayaale cardayaabkiga caw soodi maa caway waan garanayay in caateeya falaayo waxa aad ka cadhootay caway waan garanayay inuu cuudku baayay carcaraasha dhasho caway waan garanayay in reerku caabi karayno haadku uu cuni doono marse hadduu cidlo joogo adna aad soo cabatay cid kale loo arki maayaane caway gaadhee caafimaad kaga seexo ha caruurti baa iga bugtay caynaanuna badbaada carabku waaba basteed karkadkii igu yaraana mar un baa lagu boodo waa kaa beerka u jir ninkii baaba unka balaayad u tagto yadna wayba ka booday annana waan burburnee caynaanuna badbaada reerka baaqiga gaadh haa caadil bay igu mannaystay oo cilmi aan bartay weeye ciidan ii xidhan oo halkii aan ku carraabsho cidhibtiisa tiraayo waan ku ciilbaxa weeye anaa ku ciilbaxo dhicinaya cindigaaga u sheeg alaabtaana cabsiyo oo cishaaygii ugu maydh cajabateedana daayo caway waanu adkaysan haddeed bay diyaacaynka oo cilmi baa ku dabiibiye caaruro iska seex haa igu da caynaano haa shantaa milyuun ee jeega ku taala caynaanow qaado oo caynaanowna dawe may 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 ka qaadi maayo lacag inaad ku caruurteedii la daatahay maya caynaan lacagti imikan faa'iido ma lehe jaad yaru baad siisanahay maad ka qaadi may ka qaadi maayo gabadha caruurteedii la daataa an ku dhacwo haya noo soo daaa bes anigaa reerka dabiiba ee guddaa na soo ogow haa kani waa markab jabahadeed ya nin baa ku mahmahaa la yidhi waa la samraa samraa samraay oo markuu ilaahay ku siiyana waa la sugaa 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 ya iyadii inateedii baa kala daray oo kaaga darasho taa milyuun qaado nagu dawee baa tiri yaa arkay shan milyuun oo qardaas loogu dhigo ya war waa caykaa weeyaan arrintaa dadu egaag ninku moodis maqashiinta ninka adiga kaa maarmay umacnay jahriinideeda ayuun baa meesha geysay war ma maantaa timiday da ayuun baa ka macaashay naagis kata busa waad meesha tani waxbaa ka dhacay yaa waad bari waran war anigu waxaan ku waramaa ayuu yaryar yahay war waa maxay waxayna soo galeen uu ku jiraa war qofku waa sidee bali waran uu ku jiraa hadla uu ku jiraa dolarku ku jiraa masarku ku jiraa intidu ku jiraa caaradu ciriibtu ku jira ku jiraa waa ciraabo adduunoo cishadii walba noolba waxaan kuli curaantow haye
وإرابة أجور عشدي والبنور بع عشر كوكور دينيسي عجلة ومرة تورتو على رئيس نواتا ما كان عجلة واتا ما قفت سيب بحيا محايد تلا محايد بنان وحايد تلا ويحرون لحظة رجم لها والكي وحرية وحاتنا تاريخ ده بيه وحر إمه الجنية ميزان كهلا يوم إمسا وعذر هري إمسا هرو دعي إمسا يهفيف هاتنا يكون نجد هاي إمسا نقي عيل كجمين هم ينظن إمسا هلوسكو حتى أقول كهرين ولي إمسا هريرها حتى قلوه قضيه لقول أرتافر واهي سنتي هقر هايبين هاي الدقن كي واهي سجرديو هلابور كنت مقصدي إسلوه هاي هدفك واهي سنجب كلا مرنا هجروا ليتي واهي سمون قبا أفريقيا ده وهي لنا واهي سنقارمو هالسجن كقب واح واهي صد يجير مرقة ده وهالسي هذا الولي به هاديو كردني الباب له أورار تم عذله هذا الصحن كقيل ده محاهر إلا هير مقبل هاليجية ده هذا الكين نكروميو مهر جل ونابي أفريقيا ده محاهله هالشيء نقوله رانتي هاني أو طلديل قمناكم ما هبونه محاهر كنالشيو dibu dhigaya hawla meel oo haddana waa mahaydaarka gacalba mahillaac karmeediyo dir kala halaaba mahoban bislaato lagu helin heshiis ba mahasho irmaano cid haneedi jirin ba mahafeef damaaniyo dadar loo heshiya mahad qodarka subaxdi hibatiyan istiixda dad kala la hadlaye heeska loo gudbinayo hayin weeye awrkan heesaha dul saaray biyo uma harad qabo gaajana ma hayse meel haneenki laga dhixin oo haweenku laba noqod haybtadi ku tagi karo sanadigu ma hooye baysaga hagrada socod maaniga hoggaankii gabay inaan hagaajaa idinkoo u day hoos hadal qaadi garashada hasha guran irmaankeed ku soo horin doobiga hadal iyo dhamaantii horta reejo buutow hadal may su'aala ma ka soo hadnaa been runta ma u halbixinaa daacadi hagayso hadal ma isku raacnaa dhibashada waxaa keenay ugu culiyay hiiraansi ma hagrin aqoontayda hamigiya dareenkayga dulka maray noo toosan aan hagaagna weeyaani haddii sama la hiifaayo runta laga xanaaqaayo nin waliba halkuu joogo wuxuu helaa hadduu heensho afta mariya uu laaco hunga maran badheerkeennu kama baxaya haydaari horta reejo buutow hadal may su'aalaa ma ka soo hadhnaa been runta ma u halbixinaa daacadi hagayso hadal ma isku raacna afrikada wixii heeray hurgufee hawada raacshay kaga hadhi halkaa qaawan hadday laba ka haasawdo furda uma timaadeene farta reejo buutow hadal may su'aalaa hanqaltaaga qoladiyo duruftiyo hanaaqiyo feehibe dad dhaafo horay dhagaxu saaro kuubsaday xabaasha hanashada gungaadho daranyada ka hawre farta reejo buutow hadal may su'aalaa waqti hadhii hawshiisa haatiya sidaan joogno hagartiiyo calooliyowga habka looga bixi gaajo hadday laba ka haasawdo furda uma timaadeene farta reejo buutow hadal may su'aalaa irtan calanka muuje daruuruhu hadhayeen ku qotoma dhulkii hooyo gobonnima nin haysto harsadaa wanaag lihi horta reejo buutow hadal may su'aalaa ma ka soo hadhnaa been runta ma u halbixinaa daacadi hagayso hadal ma isku raacna Nice.
baydhayo wagaagtaya qiro rutiini maxaa helay hagalaysanayso halkiyay maraysiyo ninkiiga baydhayo wagaagtaya qiro rutiini maxaa helay mata
متنا عجبا رضا الله صلايا لا اله الا الله محمد رسول الله متنا اين جافنا يا رضا الله صلايا يلا ثاني ويمير بشو ما كي باك الله به وان المات الدجاي وما ساد معالي مسيغا نطمع عجب نيا عجب عجب نيا عجب عجب ميري صدوني محاب ما تنوضا وراه واد مراتيو فوقا قوم باجري وراه كا كاردتي ورسيدا ما تفايسي اقول ما مولو دمتي عجب نيا عجب وين انا اها وكيف يدلو اجاتي ملكي ليلايقا قاري مصير دمر كمان مغنادي هنا سوء اي من مري مروكيل لي جلجلي مروكيل لي قلبي مروكيل لي جنبي سيدي قرف كجرو أفهم بالله قشر دنيا راح دنيا راح دنيا راح دنيا راح دنيا راح ودنيا راح ودنيا راح ودنيا راح ودنيا راح ودنيا راح الدواب مبودي ولا مبودي عفاني أدوان سواري ولا مبودي عقايلين أدواب قيشي ولا مبودي عقايلين أدواب قيشي ولا مبودي عقايلين أدواب قيشي ولا مبودي أدوان نديدي وطبق أعلى ورا أدوان الراح ورا لكن في الأنتي وقت صور يوم جردي، وما نطلع أنتي أيقظ ضبي ساي عيدا وأخذ كذا وكان عقه، ما تصور يوم جسد الماء محقود عاد، نالا نوا وحلا يا والله، عوي بالورن، عينا نبضي، عاد البين نام راي ضد كان عيس لهين الله بعبايا، وين لو عراي وعيدا لو فديا، الرري عبد الله يحافديا عن عدي جوجين اللي جاي هناك، علم نجي الله هاي عقل بانك الدوي. هو أول وانو تدالو عجبه وي بوكستي وي بوكستي نعم عالكي اي سيين عروق دي دي جولكيو هل بولا عبديكي عدياه وقجيراي اي عرورتو يدي كده حصاري واكان عرصيين عربتي ساليو عاصمات دي كسرناتو وي مكو قمتا سانت نعم وي بوكستي دي عربين اللوغو علوشي نصفيو عاصمات كعوية عسيس با مهدالة عجبه دي اي بوكستي امرقا وارا عينا ما بالكا قمعين كرايني يرجع ورا وعجبه ده من الناس ما تضيع بوكس. ماي ماما عربية ترى هذا لا شكر على الواجب. واحد واجب كا. واحد واجب الله يسقون ما هنقه وطا عجبه وطا. ما تنا عجبه. نعم عجبه بوكس. كذا ناشري. واسفي عنا عجوا. إذا كان واحد بير أبليه دجرك يا هندي ما تلا عيش عزيز كام هنلك. عروش إنها حنة عوي ولا لعفي. I'm going to go to the house. Never. إنتي يا صم ولاقي ورامشين ولسية وحي ليس لهابا وابيد الكتا وابيو كسيق هذا الوناد أفكوك لوحيو وي أنا كتا بي أحي وي أحي وي مكواك لوحي يا إهشي ولبو إسوي داري لهابا إنه وعكسي يا واسمادو بريا يا سي ولا للربابي أحي وي أحي وي أبقى أوكل واحيو وي أنا قدن بي
warma ninkaanu wakiishay heerkii oo dhan aanu diibay wiilashiisii u qoree isagii waynaa shaqo siiyeyba waaniyay oo isku keenay ahey way ahey way aggoo kale waaxiya wayaraa ku tabtay ono aan guulo ku mahadine dadow waa milaya male